waa xilli cadceedu ay kulushahay saacadda geeska afrika. Waxaa halkan tababar ku sameynayaan juniorta tiimka hegan. Waxaa halkan ka soo baxay ciyaartooy badan oo hadda ka tirsan kooxda koowaad ee hegan iyo kooxa kale. Daayirta hegan waxaa macalin u ah macalinka labaad ee degmada waaberi, wuxuu astaan sports ugu warbixiyey inuu u rumayn doono haddii la qadaro ciyaartooy badan oo riyo iyo rajo wanaagsan ka leh in heer wanaagsan ay ka gaaraan saxadda kubadda cagta. Wallaahi naadiga kubadda cagta hegan juniorka waa akademiga naadiga hegan. Halkan ayaan tababar ku sameynaynaa maanta oo last reading aan leenahay. Tababarka waqti walba waxaa ku sameynaa xirada naadiga school blues sabti ilaa iyo talaado aan tababar sameynaa. Sabti ilaa iyo talaado tababar markaan sameynaa arbaco geema ciyaarnaa. Oo macnaha tijaabadii shaqada adag aan soo qabanay oo isbuuc soo shaqeynayn awooddeena sidaan ku aragno game waxaan ciyaarnaa game oo naadi aan u baxno naadigii oo juniorada naadiga iskale aan u wada baxnaa. Halkan hadda aad u jeedid ciyaartu fiican oo tayo leh ka soo baxday oo hadda ka mid ah u ciyaara naadiga eeda. Waxaa ka mid ah Saleman Sulu oo kale oo halkan ka soo baxay, waxaa ka mid ah Cabdal Kukaay oo halkan ka soo baxay, waxaa ka mid ah Muxuudiin Kasamiro, Bantiik oo kale iyo Cimraan kuwaas oo halkan ka soo baxay oo shaqo adag halkan ku soo qabtay oo maantana nasiib u helay inay ka mid noqdaan naadiga kubadda cagta ee hegan ee Zeereeda. Haddana waxay macnaha nasiib u yeesheen inay horyaalka Soomaali Premier League ay ka soo muuqdaan. Wallaahi xilligii oo zaa'id u kulul yahay ciyaartoodana ilmo da'yar ay yihiin hami weyn ay kaleeyihiin kubadda cagta ayna rabaan inay naadiga Zeereeda hegan ay u ciyaaraan ayna u yihiin mustaqbalka naadiga kubadda cagta hegan iyagoo hamigooda saas u yahay oo anagana aan rabno macnaha ciyaartooy fiican inaan halkan ka soo bixino oo ay u ciyaaraan naadiga kubadda cagta ee hegan ee Zeereeda. Dadaalkaas oo aan sameynayna oo mar walba aan sameyno mar waxaa jira oo sabti subaxa training sameynaa. Maanta oo keliya maanta oo galab aan sameynayna last reading aan leenahay oo keliya oo biri game aan leenahay aan sameynaa, laakiin sabti ilaa iyo arbaco ilaa iyo talaado waxaa subax walba waxaa tababar ku sameynaa xirada. Waxaa jirto dhibaato iskuul ciyaartooda ay leeyihiin qaar jaamacad ay dhigtaan, waxaa sameynaa 12-ka inay tababar kasoo galaan dadka iskuulka dhigtay jaamacad ee ka baxayaan hal sac inay xaafadooda aadaan, inta iskuulkii aan dhiginna inay tababarka ay sii wadaan, tababarkana aan ka wada baxno laba sac. Wallaahi tartanka 2014 anigaa ku guuleysanay oo macnaha aan ku guuleysanay tartanka juniorska sanadka labaad waa la qabtay, semifinal aan ku harnay naadiga Elman aan rigoor nagu reebtay. Hamigeen wuxuu yahay tahay inaan sanadahan kale hadii la qabto tartanka juniorska inaan macnaha aan ku guuleysano. Teeda kale hadduu tartan jiro ama tartan uu jirin naadiga hegan junior academy mar walba tababaraa sameynaa, hadduu jiro ama tartan la ciyaar ama la ciyaarin waqti walba anaga diyaar garow ku jirnaa. Hadii waa la ciyaara Allah waa ciyaarin, hadii la ciyaarayna mar walba tababaraa sameynaa. Tababarkeena sasa wadaana hadafkeenu guud waxay tahay inaan meeshaan dhalinyartan yar oo hamiga leh sportska jecel inaan macnaha oo hamigooda iyo riyadooda rajadoodna urmeyno oo biri mustaqbal ay u noqdaan naadiga kubadda cagta hegan. Teeda kale ciyaartoodeyna waxaan jaanis ku siinaa waxay tahay jaaniskaas oo ay u helayaan haddii tartanka juniorska la ciyaarin oo aan la bilaabin tartanka degmooyinka sanadlaha la qabto inay soo ciyaaraan oo awooddooda iyo xirfadooda aan kusoo aragno tartankaas degmooyinka. Haddii qofkii kubaddiisa fiicnaato aan naadiga eeda oktoobar oo la sameeyo oo naadiga eeda u dalaco saasaa sameynaa. Waxaan meeshaan u hambalaynayaa macalimiinta naadiga eeda Mahad Maxamed Xaaji, Mustafa Xasan Hayse, Mustafa Test, Maal Abroon, Maal Bukhari oo mar kasta ila shaqeeya mar walba aan igarab taagan ciyaartooda dhiirigeliyo. Aateeda u mahadcelinayaa gudoomiyaha naadiga Cabdiraxmaan Mursal, aateeda u mahadcelinayaa waa gudoomiye mar walba na garab taagan mar walbana dhiirigeliya ilmaha soo booqda. Aateeda u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed gudoomiyaha kuwaad xiriirka kubadda Soomaaliyeed Cabdiqaadir Saxiid Carab iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda Soomaaliyeed Mudan Cali Shiin oo iyagana dadaal fara badan u haya sportska dalka Soomaaliya. Daayirta hegan waxa ay rajeynayaan mar un inay ka mid noqdaan kooxda koowaad ee hegan. Alxamdulillah ilaaha mahad leh. Marka labaad waalidiintiina, marka saddexaad gudoomiyaha kooxda iyo macalimiinta, marka afaraad astaan sports. Alxamdulillah waa ku faraxsanaana maanta waxaaway maanta waa maalin la isku wada imaanay oo isbuucan dhammaadkiisa ah. Isbuuc kowri aan shaqo badan aan soo suubinay oo adag ah, maanta waxaa waay maalin uu saan nasiin ay tahay. Waan ku faraxsanahay almitada maasha allah, waxaa waay waa tan ugu kaliftay inaan 8 saac almiteeno, taasoo ah inaan aan u gudubno dhanka oo kooxda weyn aanu guuleysano koobab rajadeedu weyn taas waa.
والله ما شاء الله رجوع أرت مستقبلك وحبذنا هذا ما سنة أرت إلى نوف إلى ما تسكلو ورين تبارك هذاك أسمين يعني وح ومعانك نقد ذلك واحد هجعلنا بري سو أسيربو يعني قريدي نب إنا وضرو مثلا ما شاء الله قفل بأقوه منا إنا ما أنت هيجن أم تلو هيجن النادي بين واحد وأنا قرتين جرتي متكلم تنا فينا لك أرت إلى ما تسكله أرت دي مر بالله ورجع سكون عميد باي جواي تذكرهان فينا قد تذكر على لين أرت ما تقول هاي وفينا لكن هي قادين أنا قلنا ورجيني إن شاء الله سنة كان إن قادم أدانا نريوه بري جونيور تيم كهيجن واحد يكوجول استين كوب كي جونيور هذا إيه سنة كي لبكون أفريقيا طبعا هذا نوع حي رجوان أحسن كقوان هدين جونيور هذا لبلاو إن يكوجول استين دونان ترتما بدن